waa gabadhii labaad bisha gudaheeda la kufsado rag oo la dilo oo maantana wax walba naloo geysto waxaana ka codsanayaa walaal walaal dadka ragga soomaaliyeed nimanka saa noo gelay inay naga qabtaan hooyo walba way ogtahay aabbo walba wuu og yahay wiilkiisa saqajaanka wuu og yahay waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaanka waxaan idinku codsanaynaa waa aabbaa dhalay annaga waa aabbaheen waa walaalkeen saa inaloo gala ma aha soddon sano ayaa tacdiyadaana lagu hayaa walaal waxaynu ka codsanaynaa tacdiyadda in la ka daayo waxaynu ka codsanaynaa gabadha saa loo galay in la soo qabto dhagar qabihisaa u galay waa laysoog yahay laa dowlad soddon sano aan dowlad la'aannahay ilaahay subxaana watacaala ha noo soo qabto waxaan codsanaynaa puntland madaxweyne danay waxaan ka codsanaynaa gabdhaha kufsigaa laga daayo caruurta kufsigaa laga daayo nimankuaa naga xishoodaan ilaahayaa ka cabsadaan allihii abuurtaa ka cabsadaan ilmo yara oo 12 jira bay soo dileen bay kufsadeen bay meel walba jeeceen ilaahayaa ka cabsadaan hooyooyinkood baan nahay walaalahood baan nahay xaasaskoodii baan nahay annagaa dhalnay habaryar baanu nahay eeddaanu nahay ilaahayaani soo qabto ilaahayaani soo qabto ilaahayaani soo qabto dulmiga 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 ilaahay soo qabto ilaahay soo qabto dulmiga gobolka midi ku jira annaga ree midiga haddaa nahay dulmi baa ku jirnaa dulmi baa ku jirnaa gabdhihii baa la kufsanayaa raggii baa la laynayaa dulmi baa ree midi ku jiraan ilaahay ha ka cabsadaan gadaal ha u noqdaan ragga ha kaco odayaasha ha kaco isimada ha kacaan madaxda ha kacdo ilaahay ha ka cabsadaan shaqadayadii baa ka soo tagnay isbitaalkaan isaa ka dhan taagnay oday nooma imaan islaan nooma imaan duq nooma imaan dowlad nooma imaan maamul nooma imaan boolis nooma imaan booliska wuxuu taraya ma garanaya anigu dulmiga gaalka ay jira halaga kaco ilaahay ha laga cabsado gabdhihi waayna la dhasheen waa walaalihiin waa habaryarihiin waa eedooyinkiin waa walaalihiin waa ayooyoyinkiin war ilaahay ka cabsada xaggee ku noolaanaysaan xaggee joogaysaan waxaasoo hoya ooyaysa oo baraaranaysa waxa weeye tan laguma jiri karo sidaan in wax laga qabto bay leedahay hooyooyinkii hadda saaka way taagan yihiin ilmihii guriga ku celiyeen iskuul looma dirin qur-aan looma dirin waxa weeye indhaxumaa taalla waxaa loo baahan yahay taa in wax laga qabto oo maamulku ka qabto wax haddii kaleeto wax la aaminayo iyo wax is aaminayo male hooyooyinku waa kala qaxayaan ba ilmahooda ma aan u noolaan karno saan nolol maaha saan kuma noolaan karno haddaanu nahay gabdho dhallinyara barnaanka uma bixi karno waxma soo qabsan karno waxma baran karno heer waxaan gaarna aana bixi karin aana wax soo baran karin aana bug aana soo akhrin karin saan nolol maaha saan ragga sidaan ha ka bedela waxay dilayaan waxay kufsanayaan waa gabar walaashooda waa hooyadood waa habaryartood waa xaaskoodi waa eedadood saan nolol maahan saan waxa laga bedelo madaxweynaha dani waxaan gaarsiinayaa farriin ah amniga amniga sida ha noolagu dhaag amniga amniga ma bixi karno bannaan uma bixi karno gabdhihii waxaa lagu leeyahay dhikilaa lagu qaadanayaa dhikilaa lagu dafayaabale heerkee baan gaarinaa ma mustaqbal baan aayo ka la yeelanayna ma mustaqbal baan gaari karnaa ma baqayna albaabkaba bixi karna waxaana la leeyahay bannaan ha istaagnin gaari madow baa nala ku dafay saan nolol maahan sidaan sidaan ha laga